بسم الله الرحمن الرحيم سو دوادا صاحب بيال هلك اد سيده توسكا انو غلا سوتان وا جنال حقيقه برودكشن اي بيج كي عمر علمي ارينتي فهد اي اوغو دنبيسي حساسيغا اها ايان كا هادلي دونا سيدو كاله فهد اي مهد صلات تلي هور اي تلي هدا نسا يا الشباب اه يا لغو تهمي يا الشباب نمو ايان فاقيدي دونا مارك هور موقال كان لايك سار سينا شير غري كونو سو بير جنال كينا اي بيج كينا انتو kiiskan isaga ah eedeyntan fahad jeedinayo intaba shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way daawadeen muuqaalka aniga ahaan waxaan doonayaa inaan si dhexdhexaadnimo ah oo ay ku dhehan tahay xirfad aan uga hadlo fahad yaasiin wuxuu sheegay shalay markii la wareysinayay wuxuu sheegay in kiiska igraan tahliil si uusan golaha amniga uga hor hadlin darteed in loo diiday airborka ama madaarka Jabuuti in laga celiyay okay taas waa kuu qaadan mahad salaad hadii uu shabaab yahay oo 8 sano uu shabaab la shaqeynayay adigana taliyaha nisa aad soo noqotay muddo 3 sano aad taliyaha nisa ahayd maxaa dhacay oo aad uga hadli weysay ummada Soomaaliyeed ugu bayaani weysay u sheegay beento isma qaris maanta oo shacabta sidii Amin Jeso uu sheegay qof waxaad la mid tahay toobad hala iga aqbale le isagoo meyd ah qof leh toobada hala iga aqbalo maxaad noogu sheegaysaa waxaad sheegtay in taliyihii nabad sugidda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Allaha u naxariisto kabtan Qoojeyare in dilkiisa uu ka dambeeyay mahadsalaad taliye Qoojeyare marka la dilayo ee lagu dilay deegaanka ceel dheere waxa uu socday roondo ku saabsan in Al-Shabaabki soo dhawaaday oo uga hortago xog waxay hayeen in Al-Shabaab ee laamiga imaanayeen maalmahaasba kooxda Al-Shabaab waxay imaanay laamiga u dhaxay Dhuusamareeb Gurceel taliye Qoojeyare wuxuu u socday roondo okay Al-Shabaabki soo baxay tirada badnaayo maaragtay ciidamada tirada badnaa ninkan qaraxa lagu dilay mahad salaada soo amray miya waa su'aal kugu soo laabanayso mahad salaad iyo taliye Qoojeyare maxay isku yihiin ma ka warheysaa tal ahaan qaraabo ahaan iyo xiriir ahaanba halka ay saaxiibka ka ahaayeen xog ma ka haysaa taliye Qoojeyare dagaare wuxuu yiri taliyihii qaybta 22aad taliyihii ciidamada danab taliyihii kale taliyihii ku xigeenkii ciidamada danab ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo safarkii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagi lahaa Gaalkacyo aad xasuusataan horey waxaan u daawanay waxa ka dambeeyay yar Fahad mahad salaada ka dambeeyayna waxaan hore u daawanay nimankii ka dambeeyay qaraxaas ee maleegay ee abaabulay ee Gaalkacyo lagu toogtay sanadkii hore kadib markii maamulka gobolka Mudug gacanta ku dhigeen ninkii ka hadlayay wuxuu ahaa umal ninkii ahaa umal taliye ku xigeenkii amniyadka Al-Shabaab ee Gaalkacyo qaabilsanaa ee la dhihi jiray umal hadda waa dhintay waa naga hooseeya muuqaalkiisa dib waad u raadi kartaan waad dhageysan kartaan ninka Gaalkacyo in maaragtay qaybta Galmudug yimid ee isku qarxiyay garoonka Cabdullaahi Ciise abaabulkiisa halka uu ka soo bilaawday cidda u soo dirtay iyo halka ay ku hayeen ku soo dhaweeyeen ninkaas ka sheekeynay waa halqadii labaad ee barnaamijkii la magac baxay Faafreb barnaamijkii la magac baxay Afmer hadaan qaldaneen marka Fahadow midda koowaad Fahad xikmad horta lama aamusneen maantana xikmadda uu ka lahaa wax kale ma aheene dadka inuu iska hor keeno hinaasaha anigu wax kale kuma qeexi karo hinaaso ama masayr aan u arkay hay'addii sida boqorka u fadhin jiray dhoorka irid remootka lagu furi jiray oo kursigii raaxada ahaa uu fadhin jiray Fahad ee guriga Habarqadiijo ku yaalay qasrigii mukeefyadu ku shidnayeen oo uu maanta qaxooti ka yahay hotel Istanbul ku yaallo ka jiifo oo qabowga iyo dhaxanta ku dhacayaan ayuu ka hinaasay
ninkii mahadsanaadoo geela guddoomi jiray oo badbaado qaran aad xusuusataan siigaale furmaha fadhin jiray oo maanta kursigii fahad fadhiyo, taas inuu ka maseeray wax kale oo aan u soo qaadan karo oo aan ahayn maseer ma jirto, ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan baajiyey shirar oo golaha baarlamaanka isku dhafka ah u dhici lahaa oo ka dhici lahaa Afisioni mise Skool Buluusiye, miduu yidhi kulankaas haddii uu baajinayo waxaa ka mid ahayd maaragtay, wuxuu sheegayaa aniga waxay ila tahay kulanka uu ka hadlayo waxa weeye kulankii labada gole ee baarlamaanku kulahaayeen Afisioni ee maaragtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, kulankaas uu baajiyey. Anigu taasaa aaminsanah, waa kulankaas kulanku ka hadlay Fahad, maxaa yeele kulan kaloo isugu imaadeenba oo halkaas ka dhacayay hal inuu ahaa laga yaaba, ma xasuusto anigu, ma xasuusto. Marka isku soo wada duub sug, marka wuxuu yiri ra-iisul wasaare ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray ayaan u sheegay inuu mahadsanaad qarxin doono, waa Xasan Cali Qeyre ninkuu ka hadlay, waa Xasan Cali Qeyre ninkuu sheegayo waxba yuusa qarqarina bannaanka ka keeno. Xasan Cali Qeyre waa jooga, Xasan Cali Qeyre waa jooga. Haddii uu mahadsanaad meere intuu isku soo xirxiro uu qarxinayo maaragtay Xasan Cali Qeyre, Fahadow Xasan Cali Qeyre iyo mahadsanaado isgarab socdo bannaanbaxayo, rasaas adigaa la dhacay, rasaasaad la dhacday adigaa weerare, waa xasuusataa bannaanbixii ka dhacayay waddada Ereborka. Wax kale kuma qiyaasi karo bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawan doonto, qof walba ee ahlulxalli walcaqdiga ah C B B kama hadlayo dadka iska xuurtaysan oo cilmiga yar, qiimey adiga maskaxdaada wixii kiisoo dalkan ka dhacayay yaa mas-uul ka ahaa, yaa dhibaatadaas geysanayay, ma Abu Camaar mise mahadsanaad? Jawaabta qaybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantahay.